بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذا الكيب ملك سود دنيا دعالة إذا كجوكتان وامرك الله يبرنام شديني تحانات كالسعوتين أيرو تيفي وبرنام شديني أنا ما قدرنا يقول دروينك التاريخ قول دروينك التاريخ سان هذا الشيء إن أنت بدن وحن كسوق غادنا أرمى هالسياسة دا إيو إسخردوفكا بلشادة الصومالية وعكلون كسوق غادنا أرمى بدن أو يجلف تود لقي الدوف أو هيد جار هراء إن حلك يضل حلو قيبتنا مانتا قول دروينك قيبتي سسجالات waxa inoogu martay dr abdul qadir mudey abdi oo ah aqoonyaha soomaaliyeed oo degan dalka norway shaashadana aan ku cusbeen wax badan oo muhiim ah oo bulshada soomaaliyeed ay u raadan tahayna halkan maanta wax dareeheeda ka dhigi doona mudane abdul qadir oo ku soo dhaweynaya waa dhawaa faisal aad iyo aad baa mahadsantaa mar labaad programka aad ugu soo dhaweysay waxa kale oo aan salaamayaa umada soomaaliyeed ina maqlaysa nala arkaysa ayaguna waan salaamayaa aad baad u mahadsantahay mudane saan uga sii gudubno insha allah barnaamijkeena waxay noo darban dhowr su-aalood oo aada muhiim u ah su-aasheeda koowaad ayaan wax kaa weydiinaya waxa weeyaan bal inaad wax nooga sheegto taariikhda iyo deegaanka beelaha shiidle soo dhowow faysal waa alla mahadii maanta mar haddii lay leeyahay shiidle beelaha shiidle oo aan la soo hormarinayn jareer macnaha aan ku hormaro kelmadaani runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad bay noo dhibtay dadka kalena in beelahooda loogu yeero annagana nala yidhaahdo jareer beelaanu leenahay abtirsi baanu leenahay jufaanu leenahay marka bal aan tafsiir yar aan ka bixinno kelmadaa jareer allah subxaanahu watacaala wuxuu ula jeedaa isagaa yaqaan timaha adag waxay kasoo baxaan oo keliya aadanaha cid kale ku arki maysa laakiin timaha jilicsan dee jiirkaba dhogor wuxuu leeyahay jilicsan neefka idaha dhogor jilicsan buu leeyahay sanka weynna eeshiyaanka iyo dhulalka qaar xataa reer yurub tasankooda weyn yahay jira laakiin timaha jilaciyihi way cadyihiin looguma yeero lama yiraahdo marka taasi waxaan ka bixinayay timahaasi annagu keliya inaan leenahay oo bini aadanka u kasoo baxaan in layskugu yeero uumista allana wax wanaagsan ma ah marka haddii aanu imaa su-aashaada walaal shiidlo waa beel soo jireena degta webiga labadiisa daamood ama webiga jiinkiisa waxayna bari iyo qorax u dhac way ka degaan dhulka carramadooga waa lix beelood beel walbana jifadeeda leh waxaana la kala yidhaahdaa beelaha iyaga oo lixda ah waaqibiyo walamooy baare sagaalo ciise garmagal lixdaas beelood ayay yihiin beel walbana jifay leedahay oo haddii ay su-aashaadi ku jirto waa jifooyinka waan kuu sheegay haddii aad yidhahda beeshaa shiidle waxa weeyaan dad degaankooda dadka kusoo dhaweeya ku nabadeeya ku martigeliya haddii gargashana ka garbaxa waxayna bal la yihiin mar haddii alla kuu roon yahay beel wadaag la yihiin ama wax isku abtirsadaan marka dhinac loo raaco beesha shabeello eylo makanne shambare kaboolo saddex cumar intaba bahwadaag baanu nahay dad bahwadaag marka shiidlo waa dad beeraleya beeraha qota aan
تدنا بدأت إن الوسود دولة ما هنا ولي عندكم الدولة مدة كلا وحي عن كويه كنا ونعكسينه ولي قلني تدفر فرسما يقانوي نوع كستبع فرسما يقان نوع كستع ويا مركا وحكى لو جرتا اي باشاني ليلة هاي عيارة وقار وهي عيارة نلوم بقي عيارة حياتك هي عيارة وهي عيارة هدوء الكورو يهجاري لها عيارة انت با وحال عيارة كبيبي دي عيارة انت با وحال عيارة وقتك بيرها آرك اي بيرها القراني قارنا وحال لغو هسا مرك بيرها لفلايو هسا قاري هليهن سيدات كوكا midda kale magacyada aad maqleysay aan ku laha ee qabiilada ay leeyihiin waa magacyada Soomaaliya af Soomaaliga ayay dhinac ka yihiin oo lagu fasirayaa sida qabiilada kale iyo jufooyinkan kale ee walaalaheena ay u leeyihiin beeshiiladana u leeyihiin waa dad deegaanka loogu yimi deegaana deegaana lehna inna la walaalay inta ay leeyihiin aan la oran karin waxa weeyaan dad meel kale laga keenay ama la leeyahay marka waxaan leeyahay shiil waa lixdaas beelood intaas oo jifana ka kooban degtana laga soo bilaabo mahaday ilaa balcad bay degaan ugu yaraanna waxay leeyihiin lixdan iyo labo tuulo oo ayaga degaan wayahay aan isla qodobkaasi madama aan ku jirno dad badan oo Soomaaliyeed ay aad uga faa'iido doonaan taariikhdan qiimaha leh ee milgoon ee aad ka hadlayso eray bixinta shiidle ama shiidlo eray bixin af Soomaali ah hadii aad ay jirto ama aad hayso bal dadka la wadaag waxaan la wadaagayaa walaalaha qabiilka la yiraahdo Waaqbiyo afar jufowe Waaqbiyo waa biyo meel biyale ya wiya waa biyo we qabiil kala jira asagana waxa la yiraa garmagale magacaasi wax sabab bay ku baxday sax asagu waa maxmuushil garmagale waa af Soomaali we sax ya baare waa qabiil Soomaali بالفصل حوية البارة واقف باريو ويا نقطة هدي أنا سيدك اللي نرى بره أي نقطة كرتة مركا ومقعية صومالية وعن عندنا أركرين دات كاني دات كالوي عيسى أي أجرة ومقع عيسى نبي عيسى لوغو مقع تري ولا مو يبالي ولا مو ولا مدى لقب وقبير مقع عيسى سقالو af Soomaali sagaal marka lixda beelood sidaas ay yihiin waxayna hugan yihiin ay wataan waxa weeyaan magacyo af Soomaaliya oo aan meel kale laga doonin lama oran karo dadka kani Soomaali ma aha dadka intaas oo sano soo jiray magacaasna wato maanta hadaa tiraahdid wadadka kani waa dad yimid oo ma la keenay mana qabata waa maya waa kaaf inta aad jirtid baan jiraa marka shiidle waa dadkaasi magacaale magaca naftiisa ayaa wuxuu hugan yahay ama uu wataa yaa ab asalkeeni shiidle lawid waa shiid waaga hore waxaa jiri jirtay dadka marka ay wax la kala qaadanayo looleyda ayaan ku socdaaba la dhihi jiray xageed aadaysaa wallaahi qoladaas looleyda arileyda geeleyda sheekh shiidle shiid buula badarkay dadka ku shiida jireen aftiisa xageed u socota sheekh shiidle gurigiisa ayaan badar ku soo shiidnaynaa awoogeyna sheekh shiidle waa islaantiisana waxaa loo oran jiray yaa salaama geedi warfa salaama geedi warfa magac soomaa soomaaliya
صح مركا شيلو سيد دا يرتا هاد الجوكتو فهمان ودقحي هرورك أما بدرك لغو شيداني وانكرتي ويا مدحين ويا قلبيتك مدحين إلو يتني راهدان أمالينا يا شيلو واف صومالي عدانا أو أنفسر وبعنين مرهدو دقحا بيا وحا كلو أد كدرتا هبل والا شيدي مركا لا دقحي يا يو دقح لغو تورو صح شيلو كي مركا مقع عشيد لي واسد هسي كما بحان لما يلاهدو دا صومالي أسلا أيانو نحي أو دقان كان اللوغو يميد وعن شكل كجري واهاقاك واهيهي وينو كسي قد بينا مضاني سؤال شيد اللباد إسلا قضب كان أو أرانيسا ديقان دا بيشا إيا سياسة دا سياسة مركا لغا حدلو انتا بدان وحا دادكو مسكاح دادكو صور دا حدو حالا دا حد تاغن أما غابكا دادكا اللي بعنا ده يو مذا حدا يو دة كسر نقضي يعني سياسة ده درك سياسة ده كسر ده وادي هذا هو حورين يو الديجان ك هي سياسة ده كسر ده ومركله. إن خالق أهو وحير. إن ديجان ده أنا متقنو شيد لهور تسيده ده بواحنا. أنا كتجني لحدة قوي أو شيء لي وحلا كلي راح تتكوى إنا برهنا وأخبي وأفر جفاء وحلا راح لا داعون لي لو بقي مثلا كابنة وأفسو مالي أفر ترى وأخبيه كرم جلابو صارت أقولها وأشوب لي داي جيله بور هابي ابتو نورو ابتو نور عبد الله هيرو هيرو انت اسنا واقر مقال بار واسندير حسن كبير علي يلو انت ايدنا وبار عيسى خوصوا أولح جفاء عمر قري دغير عداد عيموي بقد علي بان عيسى ولموي عمر حاجي كوسو إيبس قاصور قوسار واقلي سجال أحمد يا أبي أحمد أبيكر كاريل همول شريف حاجي مركا وحان أنت سي أم قاعدة كقطرني وحوية إن أنا أقول تتكن أجالان مقاعدة أي شيء اللي هو أنت هاي إنه وياه مقع صومال وأنا عندنا جليكرين إن الملك لكي مالي way hadii marka aad inta ku soo koobtay qaybtaasi bal waxaad inoo xujisa deegaanka iyo siyaasadda ee deegaanka iyo siyaasadda horta hore deegaanka aanu leenahay waa ku sheegay waa 62 siyaasadda marka aanu galno bal intaadan adoo raali inta siyaasadda galin bal deegaanka dadka qaar badan oo waxa jiro aanan deegaanada aqoonin marka bal haddii wax nooga carabaabi karto magaalooyinka iyo tuulooyinka bal marka la bal si ay daawadayaasha ee dadda yar oo waxa jira aan deegaanka xog u aqoonin iyagana aad ugu bidaamso een deegaanka waxa kamid ah waan degno Buurfuule Mareere Geeda Barkaan Jowhar Kaluunti Mahaday een raqaylo guud laabe labawaab muriyale misra waxa kale aan degnaa oo een magaalooyinkan een adiga la ku roonyahay gaafay intaba waxa weeyaan dhul shiid la weey
وحينا وطان مغا صومالي أي أيغو أسمستين أما أبجرين كأها أي ويلغو دوتين وي مركا آنو نراه دو سياسة دمك أبرونا وحاجة جرتا دقام لا أنصوش شاقي إي مغا إي قبل كابا سياسة أهم مركا آنو نراه دو لحدن كي وحانو لهين مغالا دا مهداي وحي لهين دقي مغالا دا وحا كأها خليف عيدولي عثمان باشا قرمقلا معنى قرمقلا دا تكتب بدا نابل قاسي تكتب معناها واكو حشمانين داد جيران كو اهين مغالا دا جوهر دقي مغالا دا وحا أها خليف علي وعبد الله أسألنا شيد له وحونا كأها باشا سقال ورئيسي قيقى عيان دحلا سواحا كجرتي عيدا لبابي أو لأرجري عيدا كإلالة قرصور عيدا كاس إلالة قرصور دقان كدتك أورد شيء أيان لقد جرتي سياسة دا مركا إني وناك سنين تقان كان أنك أنكتليني أما مهداي أما جوهر أما ميلاح كالوت أنك وانتقن إلا لا دا وحا كجري مودي مساجد نين لأوريناي أبوكي عثمان حسين حوبي دورو حسن انت بشيد لي آي مقالة دا جوهر بي كهول قليجري ee kuwa kala oo waxa ka jirtay waxa kala oo jirtay niman kale oo ayagana aha kabool duq xirsin la oray jiray duq muumin kabool ay waxay ka tirsanayeen ciidalka ilaalada garsoorka intaasi waxay soo jireen lixda meeyada waxa dhacday wixii ka dambeeyay waxa dhacday إن سياسة ديبا أنغو أكتر أن لا مرسي وحن حق لهينو دان داد أن ديغان كوحبك لهين با مدحكا و أهل تولا لهين تولا ملح تولا كمالح حافظها خارها دي أدوي دي سيد مقعو دان ميقاني ما أنتنا مدح بيكيه أيقا مامولا معناها سياسة دا وحويان تليانيغا مركوك دلكي سيدانوه كالي لحدنكي يا كوري سكون إيه سغال بقول إيه لباتنكي سغال إيه طبانكي وان رول سيناي كون إيه سغال بقول إيه لباتنكي وغول باللاباي رولكي إنو وحي مركو غوري سو وحو ديسي بيحرين وحو ديسي ودوين وحو سمي سكول اسبتال بوكا ديسي وحو سمي دريق ريلويغ أمرو وحاول استي كنيسة بولس كنيسة كلية مدينين مساجد دي يوكو حكا دستي انتا وحو ويالي دقان كإنو غناجي ما انتا انغو سياسة دا مركا دي غوري ستي وحان كاقو منينين واسلين هاي دولة النمى دي واتكو خسان دي حدي او تلياني جوغي لها ee dawladnimada nagaarsiinay waxaan u maleynayaa deegaanada aan soo tiriyo dhan oo 62 tuulo maanta waxay lahaayeen isbitaalo iskoolo iyo wax badan dibta maxay tahay marka war ma xaq baa dadkaasi 62 tuulo dega in ay cabaan biyihii wabiga caluga biyaha wabiga ay cabaan dad aan sanadkiina mar biyo heli jirin maanta ay cabaan mooy sax ama aqua istilaat taa macnaheedu waxa weeyaan aniga cashuurta leega qaado wax alaala wixii aan beerto oo la qaado waxa lagu dhisaa tuulo meelo kale ayaa la geeyaa aniguna waxa leegu talagalay in sidaas war dumarkay
maanta waxay ku umuleeyaan waxay u umuleeyaan qarnigii 17aad ayaa loo umuleeyaa umul baxbay qaar u dhintaa kuwana tareela istiidiya ayaa isbitaalka tuulooyinka loogu geeyaa marka siyaasad ahaan waxa weeyaan dad laga qadiyay wax alaale waxay xaq u lahaayeen magacyo loo bixiyey san lahayn war nimanka hadda madaxda ka ah ama hirshabeelle ha noqdaan ama meel kale meel injiliini anjaliini la yidhaaha jirta ha ii sheegeen waa aga tegaynaa siyaasadeen qaataanu leenahay wax allaale waxay leedahay buufowba meel la yidhaahda jirto ma yaqaanin waa maya waxaa jirta istrada di amore meel dariiq la yidhaahda dariiqa jacaylka midkoodna ma sheegaya qaan waa maya marka abroone waxa weeyaan siyaasadda annagu waa ka qadsannahay waxna kuma lihin dad aanan isir iyo magacaba ku lahayn ayaa maanta wax ka ah magaaladaasi Jowhar ama Hirshabeelle waxaan kuu sheegayaa dad aan xildhibaannimo weligood ilka saarin baa maanta golaha shacbigana ka soo gala ya golaha magaciisiya laba golaha la sameeyey labada golaha ku jira marka waxa weeyaan xaq siyaasadeed taasi waxaanu ka nahay sida aan kuu sheegayo dadkayga gurmad kuma haystaan dhaqaale kuma haystaan siyaasad kuma jiraa cid kuma laha walaa degaan walaa magaciisiya cid u hadasho ma jirto waayahay waa arrin aad u orkutaalla xambaarsan runtii aan filayno in dad badan oo Soomaaliyeed ay dareemi doonaan xanuunka aad idinkuna dareensan tihiin waxaan u gudbayaa si aan qodobkan uga tallaabo adoo isku soo koobayo bal xaalka inta badan waad ka hadashay bal xaalka ummadda sida hadda ay ku sugan yihiin waa sidee ummaddaasi waxay ku sugan yihiin maaragtay dhib walbahaar mugdi mugdi waxaan ula jeedaa waxa weeya fiiro dheer ma laha dhinac kasta waxay war haddii beerta intay qotaan waqtigii ay goosan lahaayeen biyaa lagu furaa sidee waxaasoo dhan aga baaba'aan dhibaatooyinka loo geystay ka mid tahay war meeshii aad ku tacbanaysay aad ku dhimasay ilmahii iyo wax walba aad ku sameynaysay markii biyo lagaaga biyaha lagugu furo ka war haddii biyo la waayaan xoolihii baa inta la geliyaa daaqsi aad laga dhigtaa haddii aad wax ka tiraahdana qori baa ku yaqaano lagu diri waa dad nabad baa marka hore ku bilaabay waxa weeya waa dad aan dagaal iyo wax la midaba aanan shaqo ku lahayn waa dad haddii siyaasadaasi waxa weeyaan waxa maanta ay ku nool yihiin waa mugti rajana ma leh yaa looma gurmado wax loo geeyana ma jiraan waxa ay tacbadaan baa biyo marna lagu furaa marka kalena xoolaha inta aan la daajiya hadday hadlaan waalidiin dhulka ay lahaayeen baa dad kala fashaan marka maxay dowladnimada iyo magac iyo qabiili dadi ka yihiin ninka aan soo dhaweyne baa maanta anagu ayaa ina gubay magaalada Jowhar raalaaw intaadan ka bixin waa magaalada waa meesha keliya aan laga aqoonin qabiil laga xishoodo ayaanu ahaan jirnay maantana ilaaha og xaalkeeda marka taasi intaasaan ka leeyahay dadkaasi mugdibay ku jiraan aad baad umahadsan tahay dr mude cabdi barnaamijkeenii guuldarooyinka taariikheed qaybtii 9aad ayaan gunta kaga jirnaa martina noogu yeesan hor u sheegay in dr cabdulqaadir mude cabdi mudane waxaan u gudagelayaa qodobkaygii labaad ee barnaamijkan maanta qodobkan waxa weeyaan 1996 maxaa dhacay dadka soomaaliyeed in badan oo ka mid ah taariikhda wax badan ayay maqlaan gaar ahaan da'yarta hadda maanta nool waxaa tahay waayo arag rugcadaa ah usoo joogay waayo badan oo walbahaar iyo sida haddaad sheegtay murugo xambaarsan barqad iyo baraare sidoo kale waayo xambaarsan ayaad usoo joogtay 96-kii
bal wixii dhacay waxay nooga sheeg. Horta 96-kii in lagu yimaado weeyaan maxbaa ka horreeyay, inkastoo wax badan ay dhaceen, wanaag iyo dhibaataba iskugu jira. Laakiin marka aan u noqonno gadaal aan tagno 60-kii, maxaa soo jiray markaasaan waxaan ku imaan karnaa 60-kii xornimaanu qaadanay. Xornimada marka aanu qaadanay, Talyaanigii inta uu nooga tegey oo dhaxal ahaa hore inaan u sheegaan u malaynaya, laakiin ma aanan haysanin warshado. Khayradaan ka bacdi waa naloo soo gurmaday. Dowladda Ruushka ayaa waxa ay noo samaysay warshado ay noo dhistay, sida warshadda Kismaayo tan caanaha, warshadda Qandara Qandalaan leeyah, waxaa kaloo madbacada qaranka intaba ayaa naloo sameeyey. Ciidankana gacan weyn ayay ka geystay. Iyadoo ay sidaas tahay, dowladdaasi waxay islaheyd abaal baad gashateen Soomaaliya. Dib baan u noqday ogowya. Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa prime minister iyo madaxweyne isu ahaa. Allah u naxariista labadaba. 67-dii inta aan la gaarin ayaa dagaal Soomaaliya iyo Itoobiya ayuu dhex maray. Dagaalkii 67-dii waxaa fooda nagu soo hayay markaasi in la galo doorasho. Markaasaa waxa la yidhi doorashada dib ha loo dhigo. Doorashadii dib looma dhigay uu yidhi Cabdirashiid, asaa prime minister Allahu naxariiste, wuxuu yidhi gacanna qorigaanu ku rideynaa, gacanna codkaanu ku bixinayna. Waa ereyga uu aad ugu soo baxay wey. Doorashadii waa la hirgeliyey, waa la sameeyey. Waxaa la filayay in Aadan Cabdulle uu soo celiyo Cabdirashiid, alle raxma. Lama soo celinin, Cabdirasaaq buu keenay. Waxay socotaba aan ka gudubno ololaa yimi, Aadan Cabdirashiid baa bedelay. Sida lagu bedelay waa qiso dheer, waa sida weyn. Waxaad u qabtaa dadka qaar inaysan u haysan, laakiin gacan baa wuxuu ka geystay Ruushka, gacan buu ka geystay. Dabadeed madaxweyne uu noqday, Ruushka muxuu sugayay? Maadaama abaal uu nagashtay, ciidankii iyo wax walba wax badan noo dhisay, qoriga aan ku dagaalannay ay waqtiga Cabdirashiidna waxaana siiyey Masartaana siisay. Marka Al-Xakiim baa la oran jiray waa qori kululaanaya sidii ay sheegayaan, aniga askari ma noqonin, laakiin waa lagu dagaalamay. Waxaa dhacday Cabdirashiid meesha laga sugayey inuu u keeno prime minister ah magaciisa xisbiga Shuuciya uu ka soo qabsado, wuxuu keenay Allahu naxariistay asagana ina cigaal Maxamed Ibraahim cigaal. Ruushkii waxay ku noqotay la filay. Waa waxaan ii sheegayaa, dad badan baa waxay qabaan siyaasad ahaan ama fikrad ahaan madaxweynaha oo la dili keliya inuu inqilaabka ku yimi, laakiin waxaan wax waa soo jireena soo socda wey siyaasad ahaan. Waxaa keenay Ruushkii wuxuu meesha ka baxay, waxaa xukunkii ama magaciisii macnihii iyo sharaftii la wareegay labadii sano ee jireen Jarmalka iyo Mareykanka. Iyadoo codkii lixdan iyo todobadii dadka qaar ay leeyihiin musuq maasaq iyo wax ay sheegeen, haba ahaatee madaxweynihii baa la dilay. Hal dilee sidoo ku dhintay wey.
سلامت مركا لبحيني تحويني سلامت لبحيني أسكرت سلامت بحيني سقوري لحبات أغمجت مركا لأس عمد مدحويني اللي بدري سيدوكو هلاي وسؤال لي سويتي waxa loo xiray xata marka aan dhaqaan kiiska inuu baar aha baashane xir ilaaliye guud xabsiga loo dhigay inuu kiiskaasi sii soconi haato inqilaabkani 69kii waxa dhacay inqilaab baa la sameeyay inqilaabka hala sameeyay Soomaali ma garanayso inqilaab wuxuu yahay wax walba oo la sameeyo ama bari hadii Faisal oo aadiga lagu magacaabo prime minister waa saxbinayna taadam mid kale hadduu yimaadna waa saxbinayna anagoo aanan hubsanin okay wax kasta ahaato wax loo baahnaa taanki jireenkiisii hore wax badan oo maanta dalalka aan joogno oo adiga aad ingiriiska aad joogtaa aniguna Norway aan jooga wax badan ee halkaan ay ku dhaqmaan ay hirgeliyeen ayuu istaqaankan sameeyay waxa wanaagsan ba ka leen waxa kale uu sameeyay oo aan lagu dhaceen qofna uu sameey karin af Soomaaligi oo la qoray dawladdi maxaa laga dhaxlaa waxaanu ka dhaxalnay af Soomaali dawladda Ali Cabdulla waxaanu ka dhaxalnay dawlad wanaag madaxweyne madaxweyne kale xukunka ku wareejiyay waa in dawladdu wax laga dhaxlaa burburka naftiisa dhaxal oo ku imaan doona umaleynaya hadii su'aal marka qodobka aad taagan tahay 96kii waxyaabo dhacay waa wax aad u tiro badan waan dulka haadin baan ku sameynaynaa san barnaamijkan soo koobno mudane Cabdul Qadir adigu ku dhaada xilligaasi waxa jirta in lagu xiray sababta lagu xiray xariga markaas jiray waxa loo cuskanayay bal dadka yanagana la wadaag waxa weeyaan Faisal horta qof ka waaga 69kii qofka aan la xirin waa ma qof aan jirin buu ah way qofka aan la xirin qof aan jirin buu ah hataa xabsiga dadka ay xabsiga ku jiray waxaan ku dadaali jirnay dadkoo dhan in la soo xiro ayaa idanta noogu jirtay oo xabsiga buuxsamo buux dhaafo ya hay'ad magaciisa xarigana wuxuu ahaa waxaan hadalkayga ku jirtay inqilaabka lama aqoon inqilaab hadii la yaqaan laguma degtegay macnaha wax allaale wixii hore u jiray qof kastoo fiicnaa waa in shacabka la tuso inuu xuma sidii dad badan lagu helo macnaha hebel tuubo ah hebel kanu aha hebel kaasoo ahaa waa in la yiraahdo sidaas waxaa la helayaa dad badan oo wax ma garata ah oo kusoo xirma waxaasoo dhan marka xabsigeygii wuxuu ahaa wuxuu ka mid ahaa kaas iyo dadka la xiray ayaan ka mid ahaa okay waa yahay waan ku sii gudbidano waxaan ahaa xisaabiye guud baa waxaan ka ahaa warshadda caanaha aniga iyo 4 iyo 5 baan ahayn ayaan la isku yidhi xarig laba nin aniga iyo nin kale maxamed cismaan cabdulla la oranayay waana la xukumay labadii kuwa kalena waa la sii daayay macnahana waxa weeyaan xukun lama xukumi karin na lagu maqaadi karin kiis xatooyo dadweyne xataa adduunya waxaana lagu qaadi karin waxaan ahayn waxaa la oran jiray ente bare istaratale ya wax iskeed u madax banaan oo aan dowladda ka tirsanayn marka dadka karana waxaa la yiri hala sii daayo ya oo hala waxay anaga markii maxkamadda la geeyay wuxuu yiri ninkii maxamed sheekh cusmaan ahaa nimankan anaga waa lay keenay niminkii kale leema keenay marka waa inaan xukumaa marka waxay ahayd xukun siyaasiya ayaa aniga iyo ninka odaygaaba nalagu qaaday wagan runtii barnaamijyadeena dambe ayaan ku soo qaadan doonaa waxyaabo badan oo la xiriira waqtigaas 20-ka sanaa 60-ka ilaa 80-ka insha Allah waan kasii gudbaynaa si aan barnaamijkeena usoo koobno mudane waxaan u maanayaa qodobka ah bilowgii jamhadaha iyo qaabkay u abuurmeen
بل جمهدهاسي إني أبورمان محاسس وها مرك الله بدأ دم بلقى جوك سدوا وحيكو عند عونين يدتك كلا سوماليات الدول النمد ينظام كي كلا دم بينها دوني إنه ودنك وده إيش جمهدهك كن دوني والكسر دوا وحدو سو جوكته يعرق تدا دوا أبرون جمهده هرتوا هري ما بدنا مرك هري لكن قارم اسمه اسمه واحد خص اسمه مركز دجال كي تدواتن يتدواري يتوبي على جسور نقطة أي جمله هذي بدنا بس اسمه ترعيل قوي ده هي محل دجال كله يجي محل وصوب بحي حاوي وحي على بدن لكن ما هين جبهة دي وحي عين كوا قبيل خدسة مر هدي جبهة ده قبيل خدسة انتهينا حوي يعني سيدا كوا كله أي أرى عن أم وح ولا قب سنة وأرقت معناها وحلو أركا جول قبيلة ويا أدي وحدة هدات كدر سنة وحلو أركا نن سو جلوتي هو سكوي مدون سرت أي وح والبلاجة قرصد تبعدنا واحد يسوب بدلين جب هذه مركي بربر كانوا وبالله وذي وكان الدونا أي واحد يسوب بدلين وحلي يراه له مجايسي شن إيه طبعا وحا لسمي أر الرئيس بدلين الرئيس نوح يكون اثنين قبيلة أيها مقع بيوتين مقع سوامالي بيوتا لكن قبيل بيوتا ويقول نكا كموقت هو قبيل منا أهين جبهد انت جبهد سوتري اسقوطتك ومحانو كدر على النا محانو سمينا وجيدة له معه جبهت كستبه وحي له وجيه دقاره اي مدحنمو اسكيد اي كدونيس اي نعيب قبيل نعيب قبيل وبلا قبيل كأولا نعبنا اي اوبتنات خنتي مركب الله ان واحد جيرا انت بدن واحد ليلة دا جمهدا بدن ايا افريكا كاكعي او انت بدن مركب دنبنا ودمدو دي هوقان كاوقبتي جمهدا هاس واحد لقوتي ما بيني اللي هايين مبادي اساسي او يربين انا ودن كله وليغان جمهدا الصوماليات سيكتي وحا انت بدن لو دليلا إني سألهن هدف أما مبدأ يدوني إنه كله وريجان نظام كي مركز شري محا سلادة هاي وحياة بها أديدي إنه مبادئ اللي مدن شيء قصة كم ده سؤال هو مركز إن فيصل وكوفة سيران أم لين يا وجد ماله مرحدة جبهة قبيل خود سنتها معناها وأذكرت هاي إن أي جارتو ملك أي كسرت جبهة هكذا الدنيا ذا كعي أم وحسمي وحويا وحيل هايين مركهورة وحبال غطشته حتى قف كل ذا كان نقانيه هراء لؤمين مسؤول كان نقانيه مركه واحد لسان أم واحد لغو صعود معه وحويا هدي هو بيبعد عن وضن صعود هذا حاجة كود أنا حاجة عن كوده ماشي عن سكون الماد ماشي هدي لغوي مادنا محمد جري مركه وحويا وجدته إذا أي كلية إلا قالها وحوية حكم قفك عينه وكردحه أنا إلا أكون فليس مركا وانا النقطة وي هي وحقاك قبل قبدي سؤال شو بدهم بيسأل يعني سؤال قالني قدرك سد حد وآفدي وينت كوبي سكاشنكي آفوين أيك عند علي قرنك سومالية ملل شو جنبه دل يدبت با ويسامي سي وحد عي وحلي هذا بربر قرن نمو أيك عند بل بربر كا قرن نمداسي بل يدنا بل يدل تاج ويا هاجي واحد وسوي جوكتي يدو أي تاي واحد عن السوق هو بكرن أنت بوقتي نجارسن وحويان بربر بربر ما أنا كم ما جعاب كرو واحد ذكر حاقد فيه وي. سؤال شاذ وجدا بس جبهد به بربر كا محاك يعني سيدا بربر كمي مالين حدي جبهة داس وجيدة اللي لحي ماشا سانو خبصني عيدان هاللوغة تو انت اي جبهة لهان ايسان ايمانين دول كان نبات بوها تتكوا بيع مشتري تكامك وافرناي وحبالك لقالني وحبالك العني انك السوي دي باتي جرتي وقف والبابا واحد تباني يا من دولة جديدة هنقضوا من إسكيس وحلوجو سمي يهجروا من والبا وحبو تبنا يهدنا قف والبا مدح هاسبو هاي شقوا يمكن واكل السعودية
marka hadii dadkaani socday biyaha ahaa dagaalka ayaxa ahaa ay yimi waxaa laga rabay in ay dadkii ay u yimaadeen nabaddii ayaa ay ku jireen inay ku hayaan ma dhicine boob iyo isboobaa la kow meesha dhibta ay ka bilaabatay waxa weeyaan dadkii wax la rabay inay nabadeeyaan wax bedelaan ya waxa ay wateen waxay noqdeen kuwa iyagaba bilaababa magacaysiin wax la hambeeyey ma jiraan wax allaale wixii dhulka yaalay baa la qaatay waxaa la qaatay nooc kasta beebabkii dhulka ku jiray biyaha la qaatay waxaa la qaatay warshadihii dowladda la qaatay war Uganda iyo Burundi iyo dhulkaasoo dhan dagaalaha ka socday ya waa si wax kasta laysku sameeyey laakiin waxa dowladda waa yeelay markay qolo kala timir cisbitaalada shaqay bilaabeen iskuulaadkii waa bilaabeen annagu maya macnaha waxa lagu socday ujeeddo ma lahayn hebel meeshaa ka kor waayo burburka waxa weeyaan wax la hambalyeeyey ee dad looga tegay ma jirin haddii aan nidhaahdo dad iyo duunyu ya ilaa ay gaartay ibixiyo ibixi marka waxaanu leenahay marka burburka aanu niraahdo taas nafteeda aan ku sii socdo waxaa jirtaa abroono wax badan oo aad su-aashay oo aan ka booday baa jira runtii waxaa aga tegaan kuu sheegay 1993 ayaa Butrus Qaali ayadoo shirka nimankan hadda aad sheegayso jabhadaha 15-ka Addis-Ababa aan joogno ayuu wuxuu yidhi war nima yahow dowladda dowlad sameysta dowlad xun baa noqotay waxaan idiin leeyahay sababtaas ma taqaan ma taqaanin wuxuu yidhi wax badan waan ognahay ama aan ogahay oo aan idin la sheegi karin baa jiray idin lagu aamini karin waxaan leeyahay wax sameysta marka wax badan baan ogahay oo aan la sheegi karin dadna lagu aamini karin marka waxaanu leenahay gaal kaloo talyaanina wuxuu ku yiri su-aashaadii inqilaabka markaa u noqdo wuxuu yiri maxamed siyaad alayhi raxma wuxuu arkay inqilaabkii dad baa la xiray kan baa la qabtay waxbaa la dilay kan waa maxaa jiraan waa sheegaysa wuxuu yiri ninka kani markii wax loo sheego horuu ka aaminaa buu yiri xagga iyo xagga ma fiiriyo sababta maxay tahay wuxuu yiri idinku soomaali haddaad tihiin haddaad rabtaan inaad qof soo dishaan aad dili rabtaan ya waa sii sheegaysaan buu yiri ya qofkaas haddaanan ku dilin haddaanan sidaa ku yeelan sii leed marka isla markaa haddiinan la qabtay wiri waxa maaleynaysa marka taas weeyaan tan xukunka 21-ka uu ku soo jiray waxa weeyaan xukun markii wax la sheegaba la qabtaba taasi burburka haddii aan soo kooban haddii kale waxay nala tegaysaa meelo kale waayahay mudane saan usoo koobno muddaan ku jirna barnaamijka burburka iyo qodobkan dambe qaybahan dambe aan kusoo darsan doonaa gabagabadii waa maxay xalka ayaad isleedahay xalka waxa weeyaan saddex waxyaalood anigu xal baan arkaa saddex waxyaalood xal baan u arkaa calanka inaa adiga iyo anigaba aan wada leenahay calanka in la wada leeyahay horta waa in la helaa waan cid gaara aysan lahayn aniga waa inaan calanka wax ku leeyahay macnaha maanta wax kuma leeyahay baa lee weydinaya soomaali baa tahay buu ku leeyahay marka calanka waxba kuma leeyahay kow waa in la qalaa calankaasi qof kasta oo soomaaliya ka dhashay iyo ka aan dhalanba inuu wax ku leeyahay ta labaad
للك إنا وذلينا وانتد كارا إسان لهين ميشان دونا أنت ديكا وصوه مالي بانونا حرن مالي بان وذلني وان لي دينا لكا مليهد مديكا ليه كعينين ليه وعقا جوك ليهن قرقيد هتي تالا هلو حل بين خونيسا حل كسدحات تدك إني مديه وحبا آذين ديري حتى واحد ديرا كرتا علم علم البطن تاي إنا مجد عيسيا لكن تدني ماذا إنا نقسمنا بني آتنا عطا معناها الدقاقة دمدو دقاقة دمدو أما الدورة قفوا البقصيدة وإياقا وحي دليسا وكون عد بيدشا كون تيروا عطا marka sidaas ayu binaadanka aniguna te waxaan dhalayaa qof binaadana ee dhalimay noola noole ayayaan aduuna dhalimay sid weeyaan magaciisa binaadan marka saddexdaasi hadii la simo Soomaalinimadana dab dadka ay u noqoto waxa la gaari karaa sulh soo jira oo jiraaya waligii ama bilow u noqon karo dawladnimada Soomaaliyeed. Hadda waxa aan dawladnimada Soomaaliyeed aan loo helin abraar waxay tahay markii hore ayaa waxa laga habaabi dariiqii dawladnimo ayaa laga duwan oo lagu heshiiyay dariiq xun. Hadda waxa la rabaa dariiqii dawladnimada in lagu soo hago tiiba lagu heshiilaya macnaha qofkan wuxuu rabaa tii hore tan sida lagu galiyay waa aragta nimba raalaha oo nimba markaa aan shaqada ku jiray xisaabiyana ayaa waxaa jirtay warqada folio baaga la dhahay lacagta lagu qaato ayaa qaldaad badan ku jiray qaldaadkii baan saxnay dadna lacag siyaaday qaadi jiray tanna lacag baa ka dhinna waxa lagu heshiiyay intii lacagti ka dhineedna inaan loo magdhabin ee bishaas laabo sida caadiga loo siiyo qofka ay ka maqneed ee ka maqneedna sidaasna bishii mishaar bixinti baa la gaari mishaarka baan bixinay markii mishaarka la qaatay nin baa igu soo noqday soo lacagtii oo mishaarka qaatay gacanta ku wada bal tiri buu lacagti baan tirshay marka aan tiriyay wuxuu waa imis waa intaas aan iri wuxuu yiri bishii hore soo saar imis aan qaadi jiray intaas aan qaadanays maxaa ka maqan 1500 1500 waa 15 senti wey wuxuu yiri hadda 1500 ayaga maqan ninki waxaan kaga raali aan u sheegay sababta ay aga maqan tahay lacagtaas inuu qalad ya ugu qaadi jiray laakiin bishaan laga bilaabay intaa uu wuxuu yiri mar lacagtii baa iga qaaday markii dambe wuxuu yiri mar baa maskaxdeeda waxay gashay 15 senti baa ka maqan sidii lagu geliyo way adag tahay kaama maqna laakiin se nabadgelyo waan qaatay marka dadka hadda jooga ya sidii lagu geliyo dawladnimo ama dawlad wanaag waa adag tahay waa garsa wayay aan adbaadu ma san tahay mudane inta aan ku soo afmeerina barnaamijkeenii guldurayinka taariikheed qaybti 9aad maanta marti uu nagu ahaa Dr. Abdul Qadir Muudey Cabdi oo jooga dalka Norway mudane aad ayaan kaga mahadcelinaynaa waqtiga qaaliga aan dal wadaagtay aad iyo aad baan ma san tahay soo dhaw ahsanta